ururka dhalinyarada kulansan ayaa magaalada Muqdisho waxa uu xaflad lama filaan ah ugu sameeyay 8 xubnood oo ururkaas ka tirsan kuwa oo dhameystay waxbarashada heerka koowaad ee jaamacadda. Wariyaha Ismaaciil Aadan Bariise ayaa faahfaahinaya. Okay, thank you very much. Ikraam Hawlaysan ko labo sidda saarka si bravo. Ururka dhalinyarada kulansan oo ah urur ka shaqeeya arrimaha bulshada sida gargaarka, waxbarashada, ciyaaraha, hidaha iyo dhaqanka ayaa waxa ay xaflad dhiirigelin ah ugu sameeyeen magaalada Muqdisho. 8 dhalinyaro ah oo xubno ka ahaa ururka dhalinyarada kulansan oo dhameystay waxbarashada heerka koowaad ee jaamacadda. Waxaana xafladda ka soo qayb galay xubnaha dhalinyarada kulansan, waalidiin, mas-uuliyiin ka tirsan ururka kulansan oo ugu horreeya Abuubakar Xasan Aadan Samatar oo ah gudoomiyaha ururka dhalinyarada kulansan iyo marti sharaf kale. ugu horreyn waxaa madasha ka hadlay qaar ka mid ah ardaydii loo sameeyey xafladdan loogu muujinayo dhiirigelin iyo garab istaaga. Xaqiiqdii waxaa meeshan ka cadeynayaa sanado badan dadaa qalin jibiyey, in badanna waxaa ku jirnay ururo kala duwan oo maanta magaaladan ka dhisan. Fursadaanna qof heshay ma jirto. Tiimka ugu horreeyey ayaa nahay oo fursada heshay oo organization noocaana oo u dhigaya hambalyo noocaana. Waxaan ahaan doonaa dad looga daydo gudoomiye markasta waxaa kuleeyahay hambalyo. Miyaa ururkana way u mahad celinayaa oo mar weliba garab istaagan dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay Abuubakar, waxaa kuu baahan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, mid waxbartay mida waxbaraba. Marka waxaan leeyahay aad aad u mahadsantiin caawa mikrofonka dhan iyo anigu waa bisdi jareynaa waa si maraxsanahay. Marka aad iyo aad u mahadsantiin ina ku soo horeseen aad iyo aad in kaga mahad celinayaa. Wallaahi farxaddeeda lama soo koobi karo maantaka. Farxad awgeed hadalka xitaa waa awoodi la ahay. Kun iyo koow jeer waa mahadsantihiin gudoomiye adiga asxaabtaada dhammaan teamka bahda kulansan oo dhan waa in kaga mahad celinayaa waqtigiina dheer aadna soo gelisay iyo dhammaan martida xitaa meesha joogto. Caawa aad aan faraxsanahay inaan markana wakiilada dhalinyaradan quruxood badan caawa maarka inaan ka hor muuqdo. Waxaan mataqaana u mahad celinayaa gudoomiyeena Abuubakar Xasan Aadan Samatar oo juhdi badan ku bixiyey meesha maanta aan taagannahay oo ah ururka mataqaanaa kulansan youth organization. Sidoo kale waxaa madasha ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ururka dhalinyarada kulansan iyagoona sheegay inay tani tahay dhiirigelin ay ugu talagaleen ardayda xubnaha ka ahaa ururka dhalinyarada kulansan islamarkaana ay garab istaag iyo dhiirigelin ugu muujinayaan. Marka arintaasaa arrin weyn ahayd, caawa inay tahay xafladii ugu horreysay ee qalinjabin ah ee loo sameeyey qaar ka mid ah ururka dhalinyarada kulansan waxay noo tahay maxaa la yiraahdaa sumcad. Inta nasiibka u yeelatayna waa ugu hambalyeynaa. Waxaa jira dad badan oo hortiin qalinjabiyey oo aan xafladan oo kale helin. Sidoo kale waxaa jiri doona kuwa idinka dambeeya ayagana. Marka waxaan leeyahay hambalyo waxyaabo kala duwan inaad barataan ama dhammaanteenba aan ku kala duwanaano fildiyada waxay noo tahay wax weyn, sababtoo ah waxaan wax ugu qaban doonaa waxyaabahaas kala duwan bulshada. Saad ka wada warqabtaanba muddadii 3 sano ahayd ee ugu dambeysay ururku u shaqeynaya sida xawliga ah hawlaha uu u qabtay bulshadiisa. Hal mid waa xaqiiqsannahay, halkii bulshadan taagta daran ay naga mudneyd maanan gaarsiin hawsha. Laakiin waxa aan u taagannahay, wakiilkan aan uga nahay dhalinyarada Soomaaliyeed, waxay tahay inaad nagu soo biirtaan shaqada ahaynana aad nala sii hogaamisaan. Lama buuxin karo kulansana farxad weyn bay u tahay in tiimintan leeg maanta ay ka qalinjabiyaan xaflad loo qabto. Waana qayb ka mid a dhiirigelinta inta kale ee kulansan ku jirta ee qalinjabin doontaan xafladahan iyo mid la mid a loo qaban doona insha allah. Farxad weyn bay caawa noo tahay tiim kulansan annagoo la qaybsanayna 7 qofood ee maanta jaamacadda ka baxay. Inta shaqada raadinaysa iyo inta kasii wadaysana waan u duceynaynaa qof walba hamigiisa inuu ilaahay siiyo. Caawa farxad weyn bay noo tahay farxadda inaan la qaybsanno tiimka sidaa gudoomiyaha iyo tiim xubnaha sare ee kulansanba ay sheegeen in la garab taagnaanayo xagga waxbarashada ayaan aniguna xoojinayaa in waxyaalaha loo aasaasay kulansan youth organization ay ka mid tahay waxbarashada. Marka in la dhiirigeliyo, xaflad loo qabto, ciddii sii soconaysana lagu dhiirigeliyo, intay shaqo doonana shaqo lala doono, intaasoo dhan waa soo dhaweynaa. Waan dhiirigelinaynaa. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin.
gabagabadii xafladda ayaa waxaa munaasabadda soo xiray isla markaana ugu dambeyn ka hadlay madasha gudoomiyaha ururka dhalinyarada kulansan Abubakar Xasan Aadan Samatar. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan xubnaha ururka kulansan iyo marti sharafta kasoo qayb gashay xafladdan dhiirigelinta oo qaar ka mid ah tiimka dhalinyarada kulansan ay ku qalinjabinayaan. Farxad weyn ay ii tahay in aan xafladdan caawa aan si wadajir ah uga qayb qaadanno. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa insha allah dadaalka inaad meeshaas ka sii wadaan. Waa mahadsan tihiin hadalka inaan kusii dheeraado ma rabo. Xafladdeena soo gabagabaysanayna wabilahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Ururka dhalinyarada kulansan ayaa ah urur ka shaqeeya arrimaha bulshada sida gargaarka, waxbarashada, ciyaaraha, hiddaha iyo dhaqanka, waxaana lagu xasuustaa xilliyadii adkaa ee uu jiray caabuqa COVID-19, dadaalkii ay kaga jireen badbaadinta ummadda Soomaaliyeed iyo sidoo kale xilligii soonka afurinta dadka danyarta ah. Ismaaciil Adan, Bariis Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.